بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، درسigii hore ee ku saabsisnaa السلطان سليمان ابن السليم ابن بايزيد ابن محمد الفاتح ابن مراد، waxaanu kaga warannay guud ahaan taariikh kooban oo ka mid ah waxyaabihii uu qabtay si duuduubaynu tilmaamnay. waxaa la codsaday inaynu waxoogaa tafsiila ka bixinno, laakiin kulliiba waa adag tahay darsi saacad iyo wax ka yar soconaya. Nin muslimiinta u telinayay 64 sannadood in lagu soo koobo taariikhdiisa, hadday dagaalatahayna 13 dagaal oo waaweyn galay. waxaan isku dayi doonaa caawa 2 sano ka mid ah inaan tiltilmaamo. Waxaan soo sheegnay inuu dhashay 1495 meelaha, uu guursaday 20 jir markuu ahaa, ama 1515 markay taariikhdu maraysay. Waliyul cahdiga qura, ama ninka qura ee sugaya khilaafa al-Uthmaniya ama dawla al-Uthmaniya, qaybo ka mid ah ceebahay lahaayeen waxaa ka mid ah sultada la isku dili jiray ee nimanka dhaxlaya inta badan. Cid waliba ceebay leeday, laakiin inagu general islaamka waxay u tareemaynu ka hadlaynaa. Isagu laakiin aabihii keligii buu dhalay wax raga, oo sultada cid ku haysatay may jirin. Waliyul amriga markuu ahaa 3 wiil oo yaryar buu lahaa. Waxaanu dhihi 3 sannadood kafa meel la yidhaahdo buu ka soo ahaa amiir, 7 sannadoodna Manisa iyo Adirna, labada gobol ee kala ama labada magaalo kala buu amiir ka soo ahaa. Magaalooyinkaasi ayuu noloshiisii hore ku soo qaatay. Trabzon uu ku dhashay, Kafa, Adirna, Istanbul, Manisa, inahaas buu noloshiisii hore ku soo qaatay. Isagoo khibro idaariya leh ama siyaasi bislaaday isagoo ah oo 10 sano maamul ku soo jiray, waxaanay dhaqan u ahaa dadyowgaas khilaafadee hore ee Cuthmaaniyiinta, wiilku isagoo dhallinyaraaba imaarada loo dhiibi jiray, laakiin laguma sii dayn jirin. Kow, hooyadii baa la raacin jiray, macalinkiisaa la raacin jiray, murabbigiisaa la raacin jiray, gruub dhan iyagoo ah. Laakiin la rabo in wiilkan la tababaro ayaa imaarada lagu bilaabi jiray. Markaa wuxuu imaara soo hayay waliyul amriya oo gobol la soo maamulay muddo 10 sannadood ah. Tacliin marka horena fiican oo ku saabsisan jawaanib badanna wuu lahaa. Waxay dhahdaan farsamo yaqaan buu ahaa, qoladan dahabka iyo waxa la dhalaaliya dhagxanta yaqaana wuu ahaa, luqaadka ilaa 4 luqu yaqaanay, gabyaab wuu ahaa, tadriibaad siyaasiyu soo barto la soo siiyey, tadriibaad caskariya la siiyey. Nin markaasi dhisan oo maamul u dhisan buu ahaa. Wuxuu kaloo soo joogay iyadoo siraac waxoogaa uu dhex maray aabihii iyo awowgii. Marka maamulka loo dhiibay, awowgii baa madax ahaa. Mar dambe ayaa wiil u dhalay, iyo askartu waxoogaa yar gadoodeen, odaygii baaba ka tanaasulay. Markaa siraacaadkaas dowladda gudaheedana khibrad buu lahaa, wuu soo joogay. Markii loo magacaabay madaxnimada waddanka, aabihii markuu dhintay, Sadrul Acdamkii, Sadrul Acdamka waxay dhahdaan waa wasiir al-awwal,
waa prime minister, ra'iisul wasaarihi. Ra'iisul wasaarihi wadanku uu u yeeray ee mansabka uu ku fadhiistay qaraaradkii koowaad ee uu soo saaray kow wuxuu ra'iisul wasaare ka dhigtay ninkii hore ee ra'iisul wasaare ahaa Biri Muxamed Baasha, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare waqti doora soo ahaa. Laba, wuxuu mansilad wasiir u soo dallacsiiyey murabbigiisii tababari jiray Qaasim Bak, nin la yidhaahdo rutbatul wasiir buu soo gaarsiiyey. Marka wasaaradu afar bay noqdeen: Sadri Lacdamka, Qaasim Bak, Mustafa Baasha iyo Farhaad Baasha. Afar wasiir buu lahaa. Waxyaabihii koowaad ee uu ku dhaqaaqay waxay ahayd warbixin baa loo diray dowladahay saaxiibka ahaayeen in kursigii ninkan loo caleema saarayo uu fadhiistay. Qaraarkii kale ku xiga uu soo saaray wuxuu ahaa in la dhiso cimaarad khaana. Cimaarad khaana waxay yidhaahdaan waa mu'assasaadka khayriga ah, mu'assasa khayriya oo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka aan waxhaysan ama dadka socotada iyo waxaasi meel ay wax ka cunaan oo wax laga siiyo, dhar la siiyo, laga taageero, oo uu hadiyeeyey aabbihii oo dhintay markaa, iyo jaamicag uu dhisay, iyo iyagu nimankaasi caaday lahaayeen boqoradooda dhintay inta badan qol yar bay ka dul dhisi jireen, qolkii yaraa aabbihiina uu dhisay. Waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo shacabka dhammaantii cadaaladdu waa inay gaadha. Wuxuu soo saaray marsuum sheegaya aabbihii markuu dowladda qabsaday ee uu ballaadhinayay waa kii safawiyiinta qabsaday caasimadoodii Tabriiz la odhan jiray, dowla almamaalikna caasimadoodii Qaahira la odhan jiray buu qabsaday. Labadaa dowladoodba wuxuu ku soo daray dowla alcuhmaaniya. Dabeetana labada gobolba farsamayaqaanadii joogay wuu soo qaaday 600 ilaa 800 oo farsamayaqaan ama injineer iyo umara abu soo kaxeeyey oo Istanbul keenay odagii hore. Ninkani markuu meesha qabsaday dhammaantood wuxuu fasaxay nin waliba meeshii uu rabay ama meeshii uu deganaa inuu ku noqon karo. Waxaa kaloo mamnuuc ahaa tijaarada eeraan xariirta lala tijaareeyo, iyana wuu fasaxay. Tujaartii khasaaruhu ka soo gaadhayna wuxuu dhici wadkii ha la siiyo, ha loo magdhabo waxalaaliya wixii dhaqaale xumo ka soo gaadhay. Maamulkii askarta iyo maamulayaashii idaariyiintaana wuxuu dhi waxa allaaliya wixii shacabka dhib u geystay waa in taxqiiq lagu bilaabaa. Hadda waa in la bilaabaa taxqiiqaad cid allaaliya ciddii dhib geysatay. Tusaale ahaan, Jacfar Bak, nin la odhan jiray oo ciidamada badda haysan jiray, oo Sanjaqa Galiloobi Galibuli la yidhaahdona madax u ahaan jiray, baa ka mida ragu ku bilaabay jaraa'im waaweyn baa ku caddaatay bay yidhaahdaan, dil baa lagu qaaday. Markii dabeetana November 15, 2021 waa la dilay. Waxaa ka mid a nimankii xukaamta ahaa iyo gobollada ama hareeraha sanaajiqda haysaystay qaar ka mid ah, matalan nin la odhan jiray Brisren oo lagu soo eedeeyey dad xora inuu iibiyey, intuu dad xora qabtay inuu cabiid ahaan u iibiyey, kuwaana waa ciqaabay. Waxaa la soo sheegay silaaxdaarka, silaaxdaarku waa ciidanka qalabka sida rag ka mid ah oo bulshada dhib u geysan jiray inay jiraan, dhammaantood kuwaasoo dhanna ciqaab ha la wada mariya buu yidhi. Wuxuu soo saaray inuu ogolaado boqorkii ugu dambeeyey dowlad al-Cabbaasiya ee Qaahira fadhi jiray, magacyaalka iska ahaa aabbihii markuu saltanada kala wareegay. Aabbihii baa ah awal rajul khilaafa Cuhmaaniya sheegtay inuu muslimiinta oo dhan khaliifu yahay. Ninkaas markii uu kala wareegay wuu soo qaado Istanbul buu isagana keenay, isna wuu fasaxay oo wuxuu yidhi Qaahiradaadi hadday aad rabto waad ku noqon kartaa. Waxaasoo dhammi waxay muujinayaan aabbihii nin adag baa lagu tirin jiray, ninkani inuu yahay nin khilaafada qaab cusub wuxuu wada oo raba inuu cadaalad bilaabo oo dadka cadaalad ku dhaqo. Shacabku waxay u qireen markaa ninkani inuu yahay nin boqortooyadiisu khayru ku jiro,
idaariyiintii iyo dadkii maamuli yaqaanka ahaana waxay ku qanaceen nin yar inaanu ahayna nin wax maamuli kara inuu yahay. markuu idaarada qabsanayo waa nin 25-26 meelaha jira marka uu boqorka noqonayo. laakiin laba biloodba intii aanu joogin waxaa bilaabmay nin tamarud sameeyey, cisyaan dowladda ku sameeyey, Jambardai Ghazali. Jambardai wuxuu ka mid yahay dadkii Yurubiyanka laga soo qafaashay waagii hore meel Dalmasiya la yidhaahdo, waa Yugoslaafiya gobol ka mid ah. Dalmasiya ayaa laga keenay, dabeetana nimankii haysan jiray mamaaligtee Masar haysan jiray nin ka mid oo Kaitbay la odhan jiray ayaa xoreeyey, maamulkii mamaaligtu ka qayb galay. Tuuban bay ninkii la odhan jiray cahdigu madaxda ka ahaa Masar ayuu waxoogaa ka mid noqday madaxdii sare. markii dambe dowladda mamaaligta uu Saliim Alawal ama ninkan aabihii Suleymaan Alqaanuuni aabihii uu dagaalka ku bilaabayna wuxuu ka mid ahaa isaga iyo nin Khabar Khayr bay la yidhaahdo oo isna mamaaligta ka mid ah oo Xalab haystay, magaaladan Xalab la yidhaahdo ee la dumiyey ninkii madaxda u ahaa. labadan nin waxay ka mid ahaayeen nimankii taageeray Suleymaan Alqaanuuni aabihi. dabeetana Suleymaan Alqaanuuni Khayr bay wuxuu dhiibay Masar inuu noqdo waaligeeda, ninka kanna wuxuu dhiibay Dimashq inuu waaligeeda noqdo. markii la yidhi boqorkii Saliim ahaa wuu dhintay, Saliim nin adag buu ahaa, wuxuu yidhi war wiilkan yaraa cusuba meesha qabsaday, wiil maaha wax badan kale og. saa daraaddeed ayuu wuxuu bilaabay tamarud inuu gobolkiisa goosto. dabeetana xidhiidhuu sameeyey, wuxuu xidhiidh la sameeyey Khayr baygaasi oo Masar haystay, oo weliba uu tahdiidaadka badh ugu daray isagoo hanjabaya. isaguna meeshii uu joogay wuxuu la baxay Almalik Al-Ashraf oo khudbadda magaciisa lagu akhriyey, maxaa la yidhaahdaa lacagta magaciisa ku daabacday. wuxuu kaloo xidhiidh la sameeyey dowla Safawiya, dowladdii Shiicada ahayd Ismaaciil Shaah ama Shaah Ismaaciil ninkii la odhan jiray ee Safawiga ahaa ayuu xidhiidh la sameeyey isagoo waaligii Baqdaad ee Shiiciga ahaa sii maraya. wuxuu isku dayey inuu la xidhiidho Fabrizio de Careto ninkii la odhan jiray oo ah gasiiradii Rhodes la yidhaahdo oo aynu dib uga warrami doono gaalkii madaxda ka ahaa. weliba qolada gaaladii waxay u soo dirtay markaa musaacadaad ku saabsan hub iyo dakhiira ayay ku soo kaalmeeyeen. waxaa qaatay fikrada inuu Suuriya qabsado oo Falastiin qabsado oo kadib Masar qabsado oo khilaafadaba uu hungureeyo markaa inuu isagu yeesho. Khayr baygu la xidhiidhayey mu rabin in la kala googooyo dowladda Islaamiga, saa daraaddeed ninkan warkiisa wuxuu u dirayey saltanadii. wuxuu kaloo kiciyey ninkani Duruusti Jabalu Labnaan deganayd, Beyruutna wuu qabsaday. wuxuu isku dayey markaasi inuu ballaarsado magaalada Xalab la yidhaahdo, weerar ku qaaday muslimiintii gobollada u dhowdhow Xalab haystay sida Xamaa iyo Xams iyo Trablus iyo magaalooyin ka mid a ayaa isku soo ururay, waa difaaceen. waxaan uga danlayuna inaan idin tilmaamo ninkani inuu duufaan rabay inuu kiciyo. waxaa markaasi bilaabmay diiwaankiibuu isugu yeedhay madaxdii dowla Cuhmaaniya buu boqorku isugu yeedhay. qaraar waxaa lagu gaadhay in ciidamo la diro 4 wasiir, mid ka mid ah Farhaad Baasha wasiirka saddexaad in madax looga dhigo. wasiirkan saddexaadna waa nin asalkiisu Bosniyaayi, yacni dowladda muslimiinta caalamka oo dhan bay ka koobnayd dadka kala yimi, in Farhaad Baasha looga dhigo oo uu qabto gobolkaasi ama ninkaas, iyadoo la amray inuu gargaar siiyo Dulqaadir meesha la yidhahdo ninka haystay. Dulqaadir waa Xalab iyo Diyaar Bakar Turkumaanka u dhexeeya meeshaa degan. 4,000 askari oo ciidankii gaarka u tababarnaa ee inkishaariinta la odhan jiraya
iyo 200 madfacba lagu soo daray. Waxaa kaloo dhexda laga soo raaciyey sabaahiyada ciidanka la yidhaahdo oo Anadol iyo Kermaan iyo Sivas ka yimi. Sabaahiyadu waa fursaani lqitaaciyiin, waa ciidamo ku diyaara gobollada u fardoolaya oo dhulkaana cashuurtiiya wax ka soo qaada, ahna ciidamo diyaaro iyagu markastoo dagaal loo yeedho u diyaara. Xalab baa laga soo saaray, ninkii Al-Ghazali waa la soo eriyaday, Dimashq buu galay, Dimashq baa dagaal ka dhacay, Dimashqna waa laga saaray. Akhiiran dagaalladaasi buu ku dhintay. Safawigii Shaah Ismaaciil ahaa markuu maqlay hasiimadii ninkan ku dhacday, ayuu isaguna Ghazwin baabuu iska qabtay. Ghazwin waa baxru Ghazwin kan xagga sare ku yaala Raashinka hoostiisa, xaggaasuu isna isaga durkay. Farhaad Baasha waxaa la faray markaa muddo inuu gobollada joogo oo uu ilaaliyo xuduudda koonfureed. Boqorka cusubi markaa wuxuu bilaabay isagu dagaalladii galbeed inuu dib u bilaabo. Wuxuu qaatay sunnadii awowgii inuu soo nooleeyo Maxamed Al-Faatix ahaa, oo ah caalam al-Islaami mar haddii aabihii mideeyey, isaguna inuu bilaabo futuuxaad furasho dambe oo wadannada galbeedee, wadannada reer galbeeda. Wuxuu diyaariyey markaa ku talagalay laba goobood inuu weeraro. Meeli waa Belgrad, caasimadan hadda Serbiya, iyo Slavia caasimadda magaaladan u ahaan jirtay, markaa majariyiinta xukuma, Hungariya laga xukuma, laakiin waa magaalooyinkii caanka ahaa ee dunida ka mid ah. Belgrad iyo Rodosna waa jasiirad yar oo dhib badan oo aan gaar uga warrami doono. Wuxuu siiyey muhiimadda koowaad inuu qaado oo Belgrad Yurub inuu weerarka ku bilaabo. Belgrad awowgiisii Maxamed Al-Faatix ahaa waa dhulku isidhi furo ee aanu ku guulaysanin. Yurub markaa waxaynu saynu hore u soo sheegnay iyana boqor dhul ballaadhan haysto caanaba jooga oo la yidhaahdo Aalu Habsburg. Habsburg waa boqortooyadii Namsa ka talin jirtay, markaana boqortooyooyin badan dhaxlay oo isna waqhtigaasi boqor laga dhigay. Markaa Yurub gudaheeda dagaalla ka socda oo Franciska boqorkiisiiya Francois-gii koowaada iyo Charles V ama Charles Quit, ninkan la yidhaahdo Carlos Alkhamis ama Sharalkan Alkhamis, dagaalla u dhexeeya waxay isku haystaan imbaraatooriyada muqadaska ee baabuhu hoos yimaada ayaa yeelanaya. Waxaana Carlos baana qaatay, dabeetana Milano ayaa la isku qabtay dagaalla ka socday. Markaa labadii dowladoodna dagaal baa u dhexeeya. Majar laftoodu, majariyiintu waa Hungarianiska, iyaga laftooda mushkilaad gudahooda aba haysta. Markaana nin dhallinyaro oo wiil aada u yara ayaa madax laga dhigay, Luis Thani la yidhaahdo. Wuxuu arkay waqtigan inuu waqti munaasiba yahay inuu duulimaad ka qaadi karo, maadaama Yurub dagaalo kale iyo mushkilaad kale ku mashquulsan tahay. Awal Yurub markay dagaal muslim maqlaan, boobka ugu sidhiga waa foofi jiray, dabeetana Yurub oo dhaba inta israacdaba muslimka laga hortagi jiray. Markan laakiin maadaama dagaal dhexdooda uu ka socdo, wuxuu arkay inay fursad tahay uu dagaalkiisa qaadi karo. Waxaa kaloo intaa wehelisa markii uu carshiga fuulay, ama kursiga, carshigu waa kursiga boqortooyada, markii uu fuulay ayuu wuxuu u diray majariyiinta nin la yidhaahdo Bahram Jawush inuu Majar Hungary tago oo uu gaadhsiiyo boqor cusub inuu waddankii qabsaday, jizyadii ay bixin jireenna dhul badan oo ka mid ah jizya laga qaadi jiray, jizyadii ay bixin jireenna inay soo diraan. Dabeetana way dileen, rasuulkii uu dirayna waa la dilay. Intaasi markii ay dhacday ayuu Farhad Baasha, ninkii uu xaggaa u diray, wuxuu amray koonfurta ama xuduudda koonfureed inuu ilaaliyo oo isagu dhankaasi joogo, boqorkana inuu ciidamada kale oo dhanka haysto. Ciidamada buu ururiyey, geel aad u tiro badan baa la soo ururiyey, cataadkii kale, hubkii kale ee baa la ururiyey,
qaybta yurub ee roomali la yidhaahda la isugu wada tegey, wuxuu amray 400 oo doonyood in la sameeyo oo lagu qaadayo ciidamada iyo macdaadka iyo dawaabtaba la saarayo. 18-kii maay 1522 markay taariikhdu marayso ayuu isagoo ciidan badan wata xagga Belgrad qabtay. Sofia, caasimadda Bulgaariya, markay marayeen ayuu diiwaankii shiray, diiwaan ilmalki ama wasiiradii iyo maamulkii iyo wixii oo dhan baa laysugu yeedhay. Waxaa la isweydiiyey, ma Belgrad baynu ku dhufannaa mise Budapest? Budapest waa caasimaddii Hungary, Hungary baana xukunta Belgrad. Markaa waxay isweydiineen, ma caasimaddaa baynu ka bilownaa oo waynu iska dhaafnaa Belgrada mise Belgrada ka sokeyse Belgrad ayaynu dagaalka ka bilownaa? Madaxdu way ku kala ra'yi gedisnayd. Axmed Baasha, nin la yidhaahdo oo Romali, gobolkii Rumelia ee gobolka waqooyi ugu xiga ee xagga Yurub ku yaalla dowlad Cuthmaaniya ka taliya, ayaa wuxuu yidhi, aniga waxay igula qumaan inaynu dhaqaaqno, waxaynu qabanaynaa bukurdeelen meel la yidhaahdo, qalcaddaasaan furanaynaa, dabeetana horaan uga soconaynaa, markaskaynu qabanaynaa, Budapest baynu u kacaynaa. Waqtigii hore Buda ama Budin baa magaalada loodhan jiray, webi baa dhex mara, dhankana waa magaalo kaloo Best la yidhahda, dhankana Budin baa la yidhahdaa. Mar dambe la isku daro Budapest loo bixiyey, laakiin caasimada rasmiga ee waddankii Buda ama Budin ama Budayn intaba waa loo akhriyaaya, taas bay ahaan jirtay. Sidii baa lagu dhaqaaqay Asadr al-Acdam ama Ra'iis al-Wasaarihi Biri Muhammad Baasha loo odhan jiray, isagu fikradda ka gedisa muqabo wuxuu qabay Belgrad aan ka bilowno. Laakiin markii muddo fikraddii la wadwaday, sultaanku wuxuu ku qancay Budapestka xagga caasimadda in la qabto. Dabeetana Ra'iis al-Wasaarihi waxaa la faray inuu isagu Belgrad qabto oo wixii xisaar ku sameeyo si aanay musaacada iyo kaalmo ugu soo samaynin markaanu Budapest weerarayno. Axmed Baasha, ninkii la yidhaahdo oo ah ninkii soo jeediyey fikraddan Budin in la qabto, ana wuxuu yidhi, qalcaddan ka sokeysa ee Bukurdeelen la yidhaahdo, adigu weerar, isna qalcaddaasu u kacayso uu u qabsado, boqorkana webiga Sava la yidhaahda dhinaciisa ayaa looga dhisay khaymadiisii, webigana wuxuu amray in laga dul dhiso maxaa la yidhaahdaa bridge, jisir ciidamada iyo dadku ay ka tallaabi karaan. Waxaa la diray moo kale Akinji ciidamo la odhan jiray. Akinjigu waa ciidamadan basaasnimada soo qabta, ciidamadii markaa waa fardoolay fudud oo aan iyagu hubbadan iyo waxba sidin, taliica ah oo loo diro inay ka warkeenaan bal agagaarka wixii ka jira. Halkaa markii la joogo, muslimiinta waxaa soo gaadhay 10,000 oo caraba, yacni baashi wax lagu jiidi jiraya, oo dakhiira ah, hub iyo wixii loo baahnaayo dhana, oo ka yimi Sufiya magaaladii la odhan jiray iyo Samandara iyo Alaja Xisaar meesha la yidhaahdo. Lacagtoodii khasnada ha laga siiyo buu yidhi, alaabta la keenay, dadkii kasoo ururiyo dhan lacagta ha loo celiyo, alaabtana ha la soo qaado buu amray. Qalcaddii loo diray Axmed Baasha markiiba wuu furtay. Dagaal adag kadib waxaa la amray, qalcaddani waxay ahayd qalcadii muslimiintu markii hore dhisteen. Shacbaan Bakr, nin la yidhaahdo Samarada ka talin jiray, ayaa marka hore dhisay, laakiin Belgrad baa beri ay kusoo duushay qabsatay. Qalcaddii dib baa loo dhisay. Maalin labaadii ayuu magaalada soo galay sultaanku, waxaa amray in qalcaddaa dib loo dhiso. Waa ka sii socday Siri mandaqad la yidhaahda buu tegey. Sadru lacdamkii ama Ra'iis al-Wasaarihiina wuxuu xisaar ku hayaa, go'doomin ku hayaa Belgrad meeshii la odhan jiray. Halkaa marka la marayo oo dhowr qalcadoodna la qabsaday, ayaa dib tala la isugu noqday. Wasiiradiina ka mid oo Mustafa Baasha la yidhaahdo iyo nin kale oo isna ka mid a quwaadda ama ciidamada raggii u xoogga badnaa, ayaa waxay yidhaahdeen, annaga taladan
buda best lagu socdo waxa nagala fiican tii aynu ku soo baxnay Belgrade ahayd inaan Belgrade aan qabsanaaba nagala fadli badan. Taladii markii la wadwaday mar dambe wuxuu qaatay go'aanka ah in Belgrade ay noqoto meesha rasmiga ee la weerarayo. Belgrade awalba xisaar bay ku jirtaa, ra-iisul wasaaraha xisaar ku sameeyo. Waxa laga cabsanayay Budapest marka lagu socday inay iyagu soo hiiliyaan. Marka waxa la yidhi intaynu Budapest qaban lahayn horta tan aan furanno, yeynan dhaafin tanan xisaarka ku hayno ee Belgrade ha la furo. Belgrade baa xisaarka lagu adkeeyey, weerarka lagu qaaday, qalcada meelo ka mid a baa la soo dalooliyey, godadintay qodeen baa baaruud lagu guray, dabeetana waa la qarxiyey qaybo ka mid ah. Waxay yaqiinsadeen ciidamadii gudaha ku jirtay markaa weerarka ku socda inaanay xejin karin magaalada. Dhanna madaafiic baa lagu garaacayaa, dhanna waa la qarxiyo, inta godad lasoo qoday baa miinooyin lagu qarxiyey inaanay xejin karin magaalada. Dabeetana 25-kii Ramadaan 1927-kii Hijiriyada oo ku beegan xawaalay 29-kii Oogost 1521-kii ayay isdhiibeen. Waxay aqbaleen inay furaha magaalada keenaan oo isdhiibaan. Maalin labaadii ayuu magaalada galay sultaanku. Kiniisaddii caanka ahayd ee meesha ku taalla masaajid loo bedelay, salaadii jimcaa lagu tukaday, ciidamadii iyo idaariyiintii iyo raggii meesha marayay baa loo qaybiyey darajadii iyo hadaayaadkii iyo wixii ay lahaayeen. Reer Belgrade magaalada markii la qabtay wuxuu ogolaaday ciddii doontay inay iska tagtaa way tegi kartaa, ciddii rabta inay magaalada deganaataana jisiyay bixinaysaa way deganaanaysaa. Magaalada markii la qabsaday waxaa la yidhi ciddii rabta inay deganaato cashuurtunba iska bixinaysaa jisyada, ciddii rabta inay iska tagtaana waa fasaxantiin waa iska tegi kartaan. Dadka badh baa ka guuray, laakiin xaggii iyo Yurub may sii guurine, Istanbul bay u guureen. Xaafad baa jirtay maga Istanbul ku taallo oo magacyadii Bulgaariyankaas kaale oo ay waaga ka soo guureen. Badh baa waxay isaga soo guureen iyagu inay Istanbul degaan. Wixii meesha ku hadhayna waxay aqbaleen inay jizyada bixiyaan. Boqorku markaa waraaqihii guusha buu ciidamadii muslimiinta ka dambeeyay u diray. Magaaladiina waxaa lagu reebay nin amiira. Waxa kaloo uu boqorku bixiyey 20,000 oo dahaba oo uu yidhi magaalada dib ha loo dhiso, cimaara khaankii meelihii masaakiinta wax laga siin jiray ha la dhiso, jaamic weyn ha la dhiso, ciidamada ku hadhayana wixay u baahnaayeen baa loo dhigay. Waa guushii koowaad ee markaa ninkan dhallinyarada ahi uu soo hooyo magaaladii Belgrade, caasimadda waddanka Yugoslavia hadda la yidhaahda ama Serbia ah, ayuu markaasi gacanta ku dhigay. Kadib ayay dib u soo noqdeen waqtigii shitaaga ama khariifkaasi dhammaanaya, markaa dagaal lama geli karaan, waa qaboobihii baa soo dhacaya, dib uu soo noqday. Dariiqa dhexe markuu soo socday ayaa waxaa loo sheegay, oo aanu adarnaba soo gaadhin, inankiisii ugu weynaa caruurtee Muraad la odhan jiray inuu dhintay 22-kii Shawaal 1927-kii Hijiriyada. Inankii weynaabaa dhintay baa la yidhi, aad buu uga murugooday, wuu soo socday. Adarna markuu ka soo baxayna inankiisii labaad ee Maxamuud ahaa baa la yidhi baa dhintay. Saddex wiil buu lahaa, waa laba ay maraysaa. Furuq baa galay boqortooyada, furuq baa ka dilaacay Smallpox ama Jedri, furuq baa ka dilaacay. Markaa laba ka mid ah saddexdii wiilow lahaa, laba ka mid a baa dhintay. Aad buu u murugooday bay yidhaahdaan. Markii uu Istanbul yimi markaa wuxuu bilaabay, waa ka waraaqda uu qoray matalan waraa heshiisyadii uu la galay bunduqiya ama Vanisa meeshii la odhan jiray, waraaqdoodii uu la galay markii ay warbixinta siinayeen matalan qoraallada hadda yaalla, waxa uu sheegayaa ee majliskii majlisu shuyuukhul bunduqiya laga akhrinayay, waxay yidhaahdeen boqorku saddex wiil buu lahaayo, labaa dhintay inan iyo laba hablood baa dhintay, hal wiiloo qura ku hadhay. Waxaaba laga yaabaa boqortooyadii cidda xashay in la waayay gaaladu akhriyaysay, dhankooda ay ka sheegayeen. Isaga laftiisu aad buu uga murugooday,
dabeetana dhaqan aan ahayn dhaqankii hore u jiri jiray buu sameeyey. Khurram Sultan, gabadh la yidhaahdo oo jaariyada Roxalana, waa gabadhan ay filimada ka matalayaan ee ay leeyihin boqorka buu madax martay, ayuu guursaday markuu Istanbul yimi. Jaariyaadkii qasriga joogay gabadh ka mid ah ayuu guursaday, may ahayn dhaqankii boqortooyada lagu yaqaanay, laakiin jaariyadiisa Ilaahay waa u barakeeyey, inamo badan bay dhashay, inamo badan ayay u dhashay. Halkii uu ka fakarayay uu salahaa boqortooyada armay dabar gooda, de saddexdii wiil laba markay dhimatay, reerkiisa horena wax caruur oo kaloo lab ma dhalin baa layidhi, wuxuu dhalo dhammi dumar bay ahaayeen. Waa meesha ay qoladan riwaayeedka mataliya waxaasi waxoogaa siraacaad family iyo hinaase iyo waxba bilbilaabmay, waama inta ay riwaayadoo dhan ka mataleen ama waxaan ay matalaan oo dhammi, waa gabadha uu guursaday iyo islaantaa hinaastay iyo waxoogaagaasi. Markii uu soo noqday wuxuu bilaabay mufaawadaadkii duwalka dunida inuu galo, iska hilmaam caruurta geeridood iyo wixiiba, mufaawadaad buu bilaabay. Sisali, magaalada Rugusa la yidhaahdo Sisali ka mid ah mufaawaduu la galay. Dubrovnik waa Croatia ka mid tahay, mufaawada ama mucaahada bay wada galeen. Raashenku mucaahada ay dalbadeen iyaga wuu ka diiday. Mucaahadaad aynu kaga warannay muxaadaradii hore ayuu galay. Halkaa markay maraysuu boqorku wuxuu diyaariyey dagaal labaad oo muhima inuu qaado, waayo dagaaladii saliibiyiinta socda. Marka wuxuu rabaa xamlad didda saliibiya kuwa ugu xoog badana sidii uu qaadi lahaa. Wuxuu bilaabay xamladda labaad inuu ku qaado gasiirad yar oo la yidhaahdo Rodos. Rodos afartiisii wasiir buu isugu yeedhay, dagaal hala diyaaraya buu yidhi, waayo dagaalka baddu wuu ka adag yahay dagaalada beriga. Dagaalada beriga hadda ciidamadaad oo dhan aad wataad gelaysaa, laakiin dagaalada baddu sidaa maaha, kafaa'a caaliyana way u baahan yihiin. Rodosna waxay u tahay masiixiyiinta dalicadooda koowaad. Rodos waa gasiirad yar oo gasiirad uu ka mid ah imika Griiga weeyaan, waxay ku taallaa Turkiga meel u dhow. Waa gasiiraday deganaayeen nimankii la odhan jiray Fursaan Al-Qadis Yuxana, Qadiskii Yuxana la odhan jiray Fursaantiisa. Marka qolada tan laga warramayo waxay ahaayeen qolo aada u khatar badan. Ugu horrayn waa dad badan oo isu yimi, waa dad bad Ingiriis yahay, bad Faransiis yahay, bad Talyaan yahay, bad Spanish yahay, bad Jarmal yahay, bad Portuguese yahay, dalal badan oo Yurub ah dad ka tirsan. Waa marka labaad waa jamaacad diiniya, waa xarakad diineed oo diin isku urursatay. Waxaa jirta qayb iyaga ka midi waa Knight Templarka qoladii la odhan jiray. Knight Templar waa xarakad diiniya oo masiixiyo caan ka ahayd Yurub oo laba qarniba dhaqaalaha Yurub gacanta ku hayn jirtay. Markii dambe boqorada Yurub mid ka mid bay isdileen oo laayay oo xidhxidhay. Ilaa hadda dadka badhbaaleh ururadan sida maasuuniyiinta iyo waxaan sirrigaabay ka tirsan yihiin ba hadda lagu tilmaamaa dadka badh. Waa Fursaanul Haykal nimanka la yidhaahdo, waa dad waagaa hore sheegan jiray askar foqora ah oo masiixa, iyo macbadu Sulaymaan baanu soo celinaynaa. Haykalkii Sulaymaan iyo Ciisan u dagaalamaynaa bay rumaysanayeen. Aflaamtan qadiimka marka aragtaan waa qoladan xidhan marada cad ee koroska casi ku dhex yaallo. Astaantooda waxay ahaan jirtay mara cad oo dheer oo leh koros weyn oo casaana saliib cas mara cad oo leh. Waxay ahaan jireen baa la yidhaahdaa tanziimaadka caskariga ugu adag dunida bay ka mid ahaan jireen. Tanziimaadka caskariga dunida ugu adag ee fikirka masiixiga haysta waxay ahaayeen niman lacag aad u badan sameeyey oo dhaqaalaha Yurub aynu leenahay waqti badan bay hayeen. Waxay bilaabmeen 1309 meelahaasi. Waxay isku dayeen waagii hore intaanu Sulaymaankan iyo qolada tan iman iyo Maxamed Al-Faatix iyo xataa Anadoolka galbeed ama Turkiga qaybteeda galbeed inay qabsadaan. Qayb ka mida way qabsadeen, magaaladan Izmir la yidhaahdo oo kale marbay ka talin jireen oo iyagu haysteen. Waxay sheegtaan iyagu الطاعة والفقر والعزوبة
dad kala dambeeyo cibaadaysanaya faqro aan nolosha waxba ka doonaynin guursaninna inay noqdaan. Hadafkooda asaasiga bergii hore ay samaynayeenna waxay ahayd hospitaalarka la odhan jiro masiixiyiinta Beyt al-Maqdis u soo xaj taga ee xanuunsada ama dhibtu ku dhacda ama waxaasaanu daweynaynaa caynka. Laakiin waqtigan markaa hadda la joogo Beyt al-Maqdis waxa haysta muslimiinta ma tegraan, dabeetana waxay dhahdeen doonyaanu samaynaynaa aanu ku daweyno dadkaasi. Laakiin akhiiran waxay isu beddeleen burcad, koox doonya haysata oo dagaalyahana oo burcada oo Mediterranean Sea oo dhan wixii doon maraysa nafta isugu keena. Waxay kaloo iyagoo aada u xooggan habarqabihii Taymuur Link markuu dowladda Cismaaniya baabi'inayay buu iyana ka qaaday Turkiga intii badnaayay degnaayeen. Oo Taymuur Link waa markii hore jajabiyey, laakiin waxay ku hadheen Budrum magaalo xeebeed la yidhaahdo uu leeyahay Turkiga oo galbeedka ku taala bay ku hadheen, oo meeshaas ay qalca caan oo qalcaadka la yaqaanaa ay ka dhisteen. Dowladdii Atraktee horena itifaaqiyaad bay la galeen, waxaanay ahaan jireen nimanka badbaadiya usluulka baxriga saliibiyiinta ah, ciidamada badda ee saliibiyiinta ama kristanka ah, niman badbaadiya, isla markaana wixii qaraasina wixii budhcada ee muslim boobayana waa la soo hoyn jiray. Oo gasiiradda markaad tagto wixii aad la gasho dee waa budhcanimaad ku soo qaadatay, dadka kalena ma soo geli karaan, oo dee ciidamadooda nimankan baa jooga. Marka budhcad waddan yar oo budhcadka loo sameeyo iyo budhcada wax soo boobta ayuu noqday. Xataa Maxamed Alfaatix markuu Qustantiniya furtay, ninkii koowaad ee Istanbul furanayay, Maxamed Alfaatix markuu Istanbul furtay kadib dagaalay bunduqiya wada galeen. Dagaaladaasi waxay caawinayeen qolada tan bunduqiya markuu heshiiska la galay iyagu weerar ku qaaday, oo nin Masiixu Baasha la yidhaahdaba uu diray, laakiin kuma guulaysanin inuu furto. Nimankani markaa asbaabo badan daraadood, kow dowladda Cuthmaaniya col bay la ahaayeen iyo muslimiinta dhammaantoodba oo budhcada dee meesha dhacaysa bay ahaayeen, laba waxay ahaayeen nimankii hubka iyo dakhiirada u dirayey Jambardi, ninkii la odhan jiray inuuri sawraduu ka samaynayay Dimashq, waa nimankuu la hadlayay wuxuu dirayey. Saddex waxay haystaan baa la yidhi maxaabiis muslimiin oo ay qabsadeen oo dadka xajka ku socda. Gasiiradan yari waxay u dhaxaysaa jidka loo maro Qaahira iyo Istanbul bay ku taalla. Saa daraaddeed Cuthmaaniyiinta xajka u socota ama muslimiinta xajka u socota ama safarada tijaariga meesha wixii ay qabtaan ee muslima way ku shaqaystaan, alacmaal ishaaqa bay u dirtaan. Waxay kaloo sameeyeen mushkilad kaloo ah Cuthmaaniyiinta maadaama ay loolan kula jiraan wiil ku abtirsada Cuthmaaniyiinta oo dadka badhay yidhaahdaan Kristan baabu noqday, ayaa waxay yidhaahdeen waa amiirka waddanka ah, isagaanu garab galayna la dagaalamayna. Wiilkan waa waxa la yidhaahdaa Muraad ibnu Jam. Jam jamwayna Muxamed Alfaatix wuxuu walaalo yahay Bayaziid, Bayaziid Thaanina waa boqorka reynu ka warramayna awowgii. Macnaheedu waxa weeyaan Muraadkan iyaba ilmaadeer ruma ah Sulaymaan Alqaanuuni aabihi Saliim waa inaayo ina Bayaziid ibnu Muxamed Alfaatix kan imka la sheegayana waa Muraad ibnu Jam ibnu Muxamed Alfaatix. Maxaa isaga keenay halka kan? Muxamed Alfaatix ninkii la odhan jiray markuu dowladda qabsaday ee weeye boqorkii Istanbul furtay ahaa uu geeriyooday, waxaa xaq u lahaa inuu meesha qabsado inankii weynaa oo Bayaziid ah. Jimkan oo nin gabyaaya ah oo aftahana ah oo gobollada hoose ee waddanka haysta ayaa wuxuu isku dayay inuu walaalkii ka qaado boqortooyada, waxaana yidhaahdaan sadri lacdamkii waagaa jooga hoosta kala xidhiidha, yidhi warintaanu walaalka caasimada iman in adigu kaalayo qabso. Dabeetana isaga iyo Bayaziid bay isdilay. Muddo dagaalle markay dhex mareen Jam baa la jabiyey. Jam markii la jabiyey wuu iskaga yimi meeshii, wuxuu yimi Masar. Qaahiro mamaaligtaa soo dhaweysay maadaama ay dowladda Cuthmaaniya ka soo horjeedeen, Qaahiro muddo joogay waa iska soo xaj tagay bay yidhaahdeen, wuu xajay, xajkii buu ka noqday.
هدنا تركوا دبوا كل نقضي وعيدا مية وحبور صيدا قال أبو يسري دبا لو سو شبيي ملو كعو قرواي أخيرا تتكبر وحيد هذا نسقوا الدم فو شنبي قراصنة ذي قبطي قار وحيد هذا ما يسقوا نفل عارد أبو ماشى سك علي وحتى جاي رودوس رودوس مركو تجاي بايزيد وكذب تجاي نمن كان ماشى شوقة يا بايزيد هشيس بيقالنا اللي سكوت دولنا وكو لبا وحو بايزيد امري جمعنا لسود دينينا ماشى لغو هيو خرس كان انا بحنية شاني افرتم كون هو الالكي شاني افرتم كون او غيادو دهبينو سنت كي بحيو يقولون أي جمع شكو هيا جمع مركي مدام شكو هيين دولة دي هرير قلبات كاب مقلي جمعينو هلكا شوكو الدولة العثمانية سيئو الدميان بي جمع كان ربيرين قاطان لكن بغرطوية دا قولة داني هشيس بي كولة جيرين مركا شار المانكي أي الربيون حوكو قاطو يو مسيد دولة دا فرانسيسكا فلايا أما شار المانكي بابوية دا شار المانكي يكواس الربيرين قاطان أخيرا markay u cabsadeen in laga qaaday Francisca u direen Francisca lagu hayay 7 sanadood iyo waxba France meelaha maxbuus ku aha adigu markii dambe boobka loo keenay gacanta boobku galay boobka isku dayay inuu masiixiyo qisas badan bay ka sheegan oo aad u radiyay akhiran Francisca ku soo duulay boobkii buu ka qaaday waxa jiraan boobku sunbu siisay markuu arkay in laga qaadayo wuxuu ku dhintay talyaaniga talyaaniga markii uu ku dhintay ee meesha lagu aasay Cismaaniinta dalbaday meedkiisa baa loo saaray meeshii awowyadii baa lagu aasay hadaba inaanu dhalay caruurtiisi gasiiradan bay joogtay isaga intaan Yurub maxbuuska lagu hayay dhulka la marmarinayay caruurtiisi waxay deganayd maxay in Rodos kan bay deganayd inankaasi taariikhi hanada qarkood waxay dhahdaan Murad ka yari uu masiixiyo bay bay dhahdaan marka waxay sheegan boobka iyo waxa la leeyahay wixii dawladda Uthmaniyya la culay aad bay u daneeyeen wiil uu boqortooyada kamid inay helaan oo day ciidamada wax soo siiyaan oo markaas ay dawladda khalkhal ka ridaan cid kale daneeyayse waxa kamida Shaah Ismaaciilkii Eeran Shaah Ismaaciilka Eeran muradkaasi la leeyahay masiix buu noqday ayuu kala hadlayay sayid al-aadam ka meesha tan haysta waraaqo qoray dhowr risaaladood buu diray uu leeyahay ninka soo daa looma dhagtaagin oo lama soo deynin markii dambe safiir buu u diray uu leeyahay ninka soo daa safiirkiina lama aqbalin boobka laftiisu ninkan wuu rabay idan waxa isku biiray markaa tuuladan yar dhowr sababood ba markaa isku biiray dhan gasiiradan yari waa gasiirad حركة دينية وذاتية دي شوغان وغزيرة دي شوغان قراصنة نمن برعد بدي دي شوغان وغزيرة دي شوغان انكا سياسي دبدا لغوضا مركا أسباب سياسية وأسباب استراتيجية اللي بدو بوحي كانتي انو قوان قاتو سليمان القانوني غزيرة دي انو ميلقوه بصدينا دقال كيس اللي بدا وقاضي انو غزيرة دي تنغطو دقال كي يوروب ادحي آلو هابسبورغ فيانا قولا دي كتلين يسي يب محالا إلا دا إسبين يدر كاسي يا فرانسيسكو ولي وصعدا وحكالو يانا صابح يوروبا مركاتيرا دقال كي سلاحيين تا يا بابا ويدا يعني بروتستانس كقوان لا إلا دا مارتين لوثر يا جروبا دي سي وقولا دي بوب كدي دايا مذهب كريم كمرايكم كيا انجريسيا دي وحاني مذاهب تهستان يا شرمل كقايبا كمدي اسكندري فينكيو مركاسو بلابما markii hore Yurub dhamaanteed waxay ahayd laba kiniisadood oo jiray jiray sida rasmiga ah Catholic iyo Orthodox Orthodox waa kiniisa sharqiya watan Greek iyo Russianka iyo masaridan iyo Ethiopia iyo ay haystaan oo Orthodox kuwaas qaybta kalena waa Catholic oo watii Roma looga talin jiray marka qolaha soo baxday islaaxiyiin la yiraahdo oo kiniisada Roma ku kacsan oo Jarmalka iyo dhulkaasi ku xoogaystay Bamberg ba filaya meelaha sidii garan jireen aad u xoogaystay ba jira marka Yurub dhexdeedu diin ahaan way soo haysaa dagaal diimeed ba socda en siyaasa ahaan way soo haysaa iyo boqorkii Francisca iyo boqorkii Spain iyo Namsa ba haystay
ayaa dagaalo ku wada jira. Wuxuu arkay dowladda ugu dhoweyd tuulada ama gasiiradan u gargaari kartaana waa Venisia, waa Albunduqiya. Bunduqiya iyo dowladda Cuthmaaniyana haddaba heshiis cusub galeen oo heshiisyadii mucaahadaadkii inuu sheegayna. Saa daradeed wuxuu arkay fursad ugu fiican oo aan iyaga iyo gasiirada la isugu imanaynin inay tahay Yurub inta isku mashquulsan tahay inuu tan ka gaarsiiyo go'aanka Abu Qaata. Wuxuu isugu yeedhay diwaan ilmalaki, waxaa la yidhi duulimaad aan qaadno. Ragga badh baa waxay dhaheen war gasiirada tani qalacaad khatara abaa ku yaalla, saa daraaddeed xisaarkeedu go'doominteedu way dheeraanaysaa muddo aad u badan, muddaduna hadday inagu dheeraatana hiilka Yurubuu soo gaadhaya, oo haddaynan dhaqsa uga gaadhsiin karin muddadu ay dheeraato hiil bay helayaan. Saa daraaddeed aan dagaalka ka dayno. Laakiin sadrul acdamkii iyo oo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii labaad Mustafa Baasha iyo nin kale oo Musliixiin ra-iis la yidhaahda waxay yidhaahdeen war Yurub marnaba suurtagal maaha maanta inay cid caawiso, iyadaa isku maqan. Saa daraaddeed aan ka gaarsiino boqorku ka gaarsiiska taabu ku qancay. Dabeetana ciidama la diyaariyey aad u tiro badan, doonyaha la diyaarsaday, wasiirkii Mustafa Baasha la yidhaahdaba qaa'id al-acdam laga dhigay, boqorkii iyo ra-iisul wasaarihiiba waa soo raaceen. Dhanka kale markaynu eegno, Rodos ninka ka taliya sayid al-acdam ay yidhaahdaan isna warba soo gaadhay in lagu soo duulayo. Dabeetana qalcadiisii uu sii xejistay Murtaziqa, calooshooda u shaqayaal badanna Gazaairkan Grit meel la yidhaahdu ka keenay oo ciidamo caloosha u shaqaysta ah. Laba dekedooda waaweyn oo ay gasiiradu lahaydna labadiiba silsiladu ku xidhay iyo si aan looga soo degi karin waa baabi'iyey. Suurkii ama deyrarkii magaaladu lahaydna dib u dhismo ugu bilaabay. Wixii raashin la heli karayay iyo dakhiirana guduhu soo dhigtay, warna wuxuu u dirtay Boobkii iyo Faransiiska. Isna intii uu diyaar garoobi karo warkii wuu ogaaday lagu soo socda buu diyaar garoobay. May dhicin Boobka iyo Faransiisku toonay inay saacidaan. Ciidamadii Muslimiintu bisha Rajab 1928 ama June 15, 1922 ayay soo dhaqaaqeen iyadoo boqorkuna la socdo 300 oo doonyooda ay wataan oo hogaaminaya Mustafa Baasha ninka la yidhaahdo. Gobollada dambe ee Turkiga qaybo ka mid ah Gallipolina dhexda intay ku sii jireen bayana waxoogaa doonyo kala keeneen. Waxaa ciidankii degay gasiirad la yidhaahdo Stankoy, meelaha aan ka warramayo waxaa ku yaalla horta jasiiradaha caanka ee la yidhaahdo Dodikanis Islands. Waa 15 gasiiradood oo waaweyn iyo 150 gasiiradood oo yaryar. Turkigaas waxa isku leh Greek-ga. 15 gasiiradood oo waaweyn iyo 150 gasiiradood oo yaryar meeshu weeyaan. Marka gasiirada ugu caansan waxaa ka mid ah gasiirada Stankoy la yidhaahdo ama Kusbaimka la yidhaahdo. Waa meelahan hadda loo baxo, maxaa la yidhaahdaa, tuuriska loo taga bay ka mid tahay. Halkaasay bishii June soo degeen, waa soo dhaafeen. Ganiido meel la yidhaahdaba yimaadeen, waa gasiirada aad u yaro kaloo meesha taalla. Kadibna safiir baa loo diray, sida waraaq buu boqorku u diray Deloole Aadam, ninkii la odhan jiray meesha xukumayay, oo la leeyahay isdhiib nalama dagaalami kartaana isdhiiba, haddaa isdhiibtaanna xorriyadiinnana waa idin siinaynaa, hubkiinna iyo badaa'icdiinnana inaad qaadataan oo la guurtaan waa idiin aqbalaynaa, shardi inaad gasiirada dhiibtaan. Majliskii ama guddigii magaalada shirtay go'aan laba shay bay ku gaadheen. Nimankii meesha ka talinayay, kow, shacabka iyo inaan u sheegin in laynagu soo duulayo aan qarinno; laba, boqorkaana iyo inaan u jawaabin aan ka aamusno, baa la yidhi. Go'aan waxay ku qaateen shacabkana inaan loo sheegin dagaal soo socdo, dowladda Cuthmaaniyana inaan loo jawaabin. 24-kii June
ayaa ustuulkii cismaaniga ah wuxuu soo gaadhay Valanova meel la yidhaahdo, oo 12 mayl u jirta Rodos. ciidamadii muslimiintu waxay bilaabeen inay go'doomin u diyaar garoobaan, nimankan inay go'doomiyaan. doonyo khafiifa loo soo saaray oo ciidamada ku roga gasiirada qaybo ka mid a, boqorkii marmaris meesha la yidhaahdo soo gaadhay. kadibna Rodos ayuu 2 maalmood kadib soo gaadhay. inta halkaa la marayo boqorka warbaa soo gaadhay ah Farhad Baasha, wasiirkii la odhan jiray uu kaga yimi meeshii nin nimankii madaxda ka mid ahaa oo cisyaan sameeyey inuu dilay, waxba uumuu sii dheg taagin. boqol madfac baa 2 maalmood gudahood lagu keenay gasiiradii. dagaalkii baa bilaabmay, mudduu socday. waxaa suurtoobi weyday magaalada in hore loo furto. ayay magaalada tan kristanku waxay odhan jireen laa yastatiicu fatxa abwaab Rodos ilaa ahla Rodos bay odhan jireen. albaabada iyada annaga mooyaane cid kale ma furi karto, meel aada loo ilaaliyey ayay ahayd. weliba nin muhadisiintii bunduqiya ka tirsanoo caana na wuxuu u sheegay farsamo kaloo ah qalcadda gudaheeda meelaha ku dhodhow in godod la qodo si loo arki karo wixii khanadiqee la soo qodayo. ciidamadoodii meesha joogayna waxay isu qaybiyeen afafka, wixii af ingiriis ku hadlaya meel baa la yidhi ka dagaalgala, wixii talyaani ku hadlaya meel baa la yidhi ka dagaalgal, wixii faransiis ku hadlaya meel baa loo saaray, wixii isbaanisha, wixii almaaniya, wixii boortaqiisa, wixii brovanisa. brovanisku waa falamangahan Belgium ka tirsan. waa la kala intii isku afaba qayb baa la geliyey. mudda meeshii ay socotay go'doomintii waa loo taag waayey. sadri lacdamka ayaa wuxuu yidhi kiisas ciid ha lagu shubo oo ha la dheereeyo, dabeetana niman qurya sita xagga sare ha la saaro, bal nimankan ha la toogtoogto wixii inna in la geli karo. waxoogaa najaaxa guul way yara keentay, laakiin may suurtoobin. 30kii November markay marayso, waa juun baynu ka nimid, 30kii November markay marayso ayaa qaybtii talyaaniga iyo qaybtii isbaanishka la furtay. tamartoodiina way soo gaabisay. kadib ay muslimiintu manshuuraad waraaqaa loo daadiyey, 2 ninna waa loo diray. leleyay sidiiba shir kale ay qabsadeen. shirkii kale ay qabsadeen waxay go'aan ku gaadheen inay mufaawadaad la galaan muslimiinta. waxay soo dirteen cid mufaawadaad la gasha, 2 nin bay soo direen. waxay dhaahdeen kow, xabad joojin aan samayno 4 maalmooda kadibna aan mufaawadaadka gallo. suldaanku wuu ka aqbalay. kuwii uu soo dirtay waxoogaa intay indhaindhaeyeen bay ku noqdeen meeshiiyo waxay yidhaahdeen turkidu way liidataa, aad baa khasaare badan baa soo gaadhay, bunduqiyana safiina ka timi oo 800 iyo cunooyin iyo waxaasa inoo timi, dee nimanku waxba inaga qaadi kari maayaanay sixijinnabay ku celiyeen. waxay ku talagaleen inay inta ciidamo kale iyo wax hub kale ay helayaan inay dheereeyaan muddado kolba safiir soo diraan. boqorku wuu fahmay markaa, dabeetana wuxuu ballanqaa, wuxuu yidhi weerarka ha la bilaabo. weerarkii baa dib u bilaabmay, waa adkaatay. markaasay codsadeen in laga joojiyo, lama aqbalin. waraaq bay soo direen ay leeyihiin Bayezid ballanku nala galay, waxa ku qoraa Allah ha nacdalo caruurtayda wixii ka mid a idinka inta soo weerara. waxaa loo keenay Axmed Baasha, ninkii ciidamada hogaaminayay, dabeetana wuxuu yidhi jeexjeexa warqadda sultaanka u geynine, waraaqdina waa la jeexjeexay. akhiiran waqtigaa dhammaaday, waxay ku gabagabowday nimankii inay isdhiibaan, mucaahadana ay galaan ah wixii hub iyo raashin ay qaadan karaan inay qaataan, 12 maalmood gudahoodna inay magaalada kaga baxaan, wixii bixi kari waaye in la siiyo doonyo ay ku baxaan oo ay dabadda ku qabtaan, 4,000 oo ciidamadii inkishaariyiinta ka midna 12 maalmood gudahood inay magaalada ku galaan, dadka masiixiyiinta in diintooda loo ogolaado, muddo 5 sannadood in cashuurta laga daayo,
saddex sannadood gudahoodna wixii ka guuri kara magaalada in loo aqbalo, caruurtooda inaan askarta la qorin. Adigu shan bilood kadib tuulooyinkii ama gazaayirkii raray meesha u dhowaayo dhanintii ugu badnaydna waa la qabsaday. Meeshiina waxay noqotay guushii labaad ay muslimiintu gaadhaan. Idan waxaynu leenahay labadii sannadood ee koowaad, hal thawra oo Masar iyo intaa ka dhacday Dimashq iyo agagaarkeeda ka dhacday, iyo labada dagaal ee waaweyn buu qaaday. De 44-kii sannadooda kalena waynoo hadhsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaka allahu khayr Sheikh Mustaf. Kolleytaba nin taariikhdiisa 46 sano jihaad ku jiray oo Yurub barkeed furtay, Aasiya iyo Afrika, Iran ilaa India gaaray, waxay u baahan tahay, waan u malaynayaa 30 habeen, in habeenkiiba saacad haddii la qaato 30 muxaadare u baahan tahay. Markolleytaba waxay la tahay inta aan ujeedada waxay ahayd runtii ninkaas sultaankaas Sultan Salman al-Qanuni taariikhdiisa in duruus iyo cibr badan baa ku jirta. Sheekha waxaan jeclaa su'aalaha runtii bay ka mid ahayd. Qof baa wuxuu soo yiri cashirka aan ka qaadanayno ninka cajiibka ah Sheekh Mustafa, ma noo sheegi kartaa 2-3 qodob? Fadl. Kow, waxay tilmaamaysaa muslimiinta hadday midoobaan inay cid walba iska dhici karaan. Oo waxa dhacday dowlad saliibiya muslimiintii joogay Spain ee 800 sannadood deganaa way ka soo takhaluseen, ilaa iyo Indiyay dagaal ku qaadeen, iyo maxaa la dhahaa Indonesia xeebtan Afrikada bari oo dhan way qabsadeen, ilaa iyo Ethiopia ina fasko dhagaama ka dagaalamayo Boortaqiisa, Baxar al-Axmar iyo dhulkan oo dhan way qabsadeen. Siday u qabsadeen bay isweydiinta leh, waxay u qabsadeen sidaynu hadda inagu nahay ayay muslimiintu waaga ahayeen. Soo inaga reerba reer kuma mashquul aha, miyaynu cid kala aragnaa? Cadow kale inooma muuqda, inagu ninba ninkan ku xigu buu iska celinayay. Saasay muslimiintu waxay soo gaadheen midba ka ku xigay inuu iska celiyo. Idan ninka kan Suleymaan al-Qanuni aabihii baa dib u mideeyey caalam al-Islaam intii ugu badnayd, midayntaasi waxay keensatay Suleymaan al-Qanuni inuu Yurub dib u furto, in iyagu muslimiinta sii furtaan ka kaalaya, in iyaga rogaal celin lagu sameeyo, oo ilaa Poland buu galay, oo German uu galay qayb ka mid ah, oo Vienna 3 jeer mise 2 jeer weeraray, oo 3 jeer buu Hungary ku qaaday dagaal, oo wadanka Yurub loo yidhaahdo bariga galbeedba u maray, ilaa xad buu isku dayay inuu Talyaaniga dhammaantii qabto, oo dalka Faransiiska aad taqaaniin Toulon magaalada la yidhaahdo, Faransiisku wuxuu aqbalay in saldhig military la siiyo muslimiinta. Saldhigga militariga cuhmaniinta Khayraddiin Barbaruus nin la yidhaahdo saldhig ku lahaa, si loo kala ilaaliyo baabaha iyo Isbaanishku inaanay isugu gudbi karin oo ciidamadu ay dhexdan u deganaadaan. Yacni saldhigyo Yurub ku lahaayeen muslimiintu halkay halkaa laga soo furanayo. Sababtu waa maxay? Waa midnimo. Kow, kalabaadan tilmaamaya waxa weeyaan aynu ka faa'iidaynaa inaad ogaato taariikhu saqiirka lagu akhriyaayo taariikhu kabiirka muslimiinta, oo ah Yurub waa shalaya inay dunida ka talin jireen. Khilaafadani hadda waxay sii maqantay 5 sannadood. Dagaalkii koowaad ee dunida burburkeedu dhammaaday, wixii ka dambeeyay iska magac magacba ahay. Dadbinis 100 sano ka hor dunida way ka talinaysay, xoog bay ku lahay. Idan inaynu ogaano taariikh khabiirka muslimiinta, oo ah haddaynu maanta dib muslimiintu u midoobaan inay quwa cudma dunida ka noqon karayaan. Ka saddexaadan tilmaamina waxa weeyaan dowladda Islaamiga inay ahayd cilmi iyo dhaqaale iyo wax walba inay iyadu hogaaminaysay mar. Oo dowladda Cuhmaniya boqorada Yurub markay istilaane boqor maxbuus noqdo, dee isagaa loo soo diranaya waraaqo oo la leeyahay waana la xidhaya boqorka soo daah. Waa boqor nin kale u xidhan ayaa isaga laga codsanaya inuu soo daayo. Waa mida kale, teknolojigoodu soo horumarsanaa, ahsan madfac dunida lagu dagaal galay lahaayeen, madaaficda ugu caansan
That's why ay qalcad kasta u dubin karayeen ama u furi karayeen waxay lahaayeen madaaficaana. Idan si kastoo loo eego, aqoon ahaan bay hogaaminayeen, siyaasad ahaan bay hogaaminayeen, addowla luula fi lcaalam bay ahaayeen, laakiin waa goormo bay leenahay? Waa markay muslimiintu midowday. Macnaheedu maaha inay sidii saxaabadii oo kale ahaayeen, akhtaadooda waa wateen iyo gafafkooda, laakiin waxay tilmaamaysaa maca gafafkaaga adigoo wata inaad wax jira noqon karto hadday ummadda muslimiinta dib u midowdo. su-aasha labaad, limaada summiya cuhmaaniya, manaa dowla cuhmaaniya, dowla cuhmaaniya waxaa loogu bixiyey ninkii koowaad ee bilaaba waa artagral ninkii la odhan jiray dagaalada ninkii galay waa daawateen baan u malaynayaa filim qoladan islaamiyiintii samaysatay oo qiyaamatu artagral la yidhaahdo, oo markay qoladii cilmaaniyiintii soo saartay ka hore ee xariim sultaan ay qolada kalena waxay soo saartay filim la yidhaahdo qiyaamu artagral, oo ay kaga warramayaan taariikhdii jihaadiga ahaa ee dowla cuhmaaniya lagu bilaabay. Cuhmaankani waa ina artagral, marka artagralkaasi dowladda bilaabay inankiisii koowaad ee boqorka noqda ayaa cuhmaan la yidhaahdaa. dabeetan wixii ka dambeeyey waa aalu cuhmaan, dowla cuhmaaniya baa loo bixiyey. marka imise sanay maaragtay haysatay caalam alislaami? Dowladaasi xawaalay 600 sano dhadhow bay jirtay, laakiin marba inbay leekayd. mar anadool qayb turkiga ka mid oo qudhay ka jirtay, mar waa ka ballaadhnayd, dee markan ay ugu weynaydna waa marka suleymaan qaanuun iyo jiraan aynu leenahay waxay ka dagaalamaysay min indonesia ilaa iyo budapest inta ka dhaxaysay dagaal kaga jirtay, min algeria ilaa iyo baxru kazwin bay dagaal kaga jirtay inta ka dhaxaysa, marka aan leenahay dunida ballac iyo dhar dhankaad u eegtaba, marna intaasay gaarsiisnayd, marna dee waxay ahayd dowlad yaroo bilaabantay oo anadool ka talisa, marka kolba way tawasucaysa. laakiin khilaafada islaamiga waxay qabatay ee kow ah saliim oo ah suleymaan alqaanuuni aabihii baa bilaabay, alkhaliifa alawal lidowla alcuhmaaniya. intii ka horeysa salaatiinu bay sheegan jireen, laakiin ninka khaliifka sheegtay markaasi waa saliim. wixii ka dambeeya khulafaaha ilaa iyo ay ka dhacaysay 1923 mise 24 meelaha. ninkii u dambeeyey, sultaankii u dambeeyey dowla cuhmaaniya ama alkhilaaf alcuhmaaniya, magaciisa iyo taariikhdu waad sheegtay, waa 1924, laakiin ninkaa magaciisa ayaan u baahannahay. labadii isdhalay ugu dambeeyey waa cabdilmajiid iyo cabdilxamiid. sultaan cabdilxamiid iyo sultaan cabdilmajiid oo ka dambeeya. waxaa kaloo lagu weydiinayaa sheekh, kutubta taariikhda dowla cuhmaaniya laga helo, kutubta ugu caansan wax ma nooga sheegi kartaa? الدولة العثمانية دا كتب التاريخ آد بيقوى الرمان دات كانوا حتى معاصرين تاني وحبدا بيقورين ان قاربا جيرا اي هادا التركي دو قرطي واركيف يدي ودا كاسبوح ودا ندا المسلمين تاكي قفي عن يهي اركيف يدي سيلا ما حد ينوى هايستان انك عالم الاسلام مستعر بربا يمي دا بتنوي حبوك يا كتاب يا لبا وقاطي marka maktabaadka dunida ugu waaweynay imika waa Baris iyo London iyo New York iyo dhulkaasi ku yaalay. waa caalam islaam wixii kitaab yaalay bay badhna xadeen, badhna ibsadeen, badhna boobeen. laakiin iyagu arkiifyadoodii dowla cuhmaaniya arkiifyadeedii sidii bay u taallaa, hadday waxay dib u bilaabeen taariikh aad u badan baana ku jirta inay qoraal dib ugu sameeyaan. maalan nin professor ay imika jira oo Suleymaan Alqaanuuniyo kale kitaab gaara ka dhigay, magaciisa maxaa la yidhaha kitaabka Sultaan Suleymaan Alqaanuuni baaba la yidhahda kitaabka uu bixiyey, isaga professor Fariidun, professor Fariidun baa filayaa in la yidhaha magaciisa. marka la eego maalan Maxamed Cali Asalaabi ninka la yidhahdo kutubta taariikhdiga qorqora dowla cuhmaaniya suquutaha waa kaasina kitaab kale. dad badan baa dada netka ku dhufato, netka caadiga wax badan maad ka helaysa, netka caadiga kutubaadu tira badan maad ka helaysa, laakiin kuwa arkiifyada laga soo qoray baa ugu fiican, waayo iyagu waxay ictimaadayaan qoraallo rasmiya dowladdu ka tagtay. sheekh, Falastiin waxaa ka dhacaya jihaad ma lagu magacaabi karaa? maxaad uga jeedaa waxa ka dhacaya Falastiin? xaaladda Falastiin qofka u soo qoray fartiisi waan ku akhriyaano kullet, waxaan u fahamnay Falastiin hadda xaaladda ka jirta waqtiga xaadirka ah
nin muslimo la gumaysanayo gumaysi iska kicinaya hadduu jihaad noqon waayo maxaa jihaada baytul maqdis xoreyntiisu hadday jihaad noqoto haddii makiyo madiina la qabsado xoreyntooda hadday jihaad noqon waydo maxaa jihaad noqonaya ilaa waa beytkii saddexaad ee muslimiinta baytul maqdis haddaad dhanka kale ujeeddo dadka niyadooday ku xidhantay dad qoominimo ku dagaalamaysa waxba helimaysa nabiga markii la weydiiyey ninka magac doonaya iyo ninka tolka difaaca iyo ninka caynkan ayuhumaa fii sabiilillah wuxuu ku jawaabay man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya fahuwa fii sabiilillah min xaysi niya adiga marka lagu eego dagaalku inuu sax yaa laga yaabaa laakiin adigu inaad ajarba helin haddii aanad dee niyo saalixa wadan iyo dee wixii sharcigu sheegay haddaanad adgu wadan haddaad qowmi dagaalamaya tabita ama shuuci dhulkiisa dhacsanayo unaad tahay dee haddaad dhulka heshay heshay haddaad weydana weyday laakiin ajar helimaysa بارك الله فيك شيخ جزاك الله خير محاضرتاس قيمك او شيخ او نو سو جيدي قيبتي دمبيدنا عاوا ان سو غب غبيني او كسابسن رنت نكاس سليمان القانوني الله سبحانه وتعالى ان نغو انفعو وحن وحير وحن كدريا